Are you ready? Yeah. Are you excited? Super excited. Super excited. All right, girl. High five. We'll see you up there. Soomaalidu waxay tiraahdaa cirka lagu labax oo xabaara iyagoo ay samaynayaan waxay raahdaan hebel cirku ka soo dhacay ama heblaay cirka ka soo dhacday maanta waxaan sameyn doonaa cirka soo dhici oo run ah maxay tahay waa skydiving waxa aan kor u kici doonaa 15,000 oo feet oo cirka ah 15,000 oo feet marka aan gaaro anoo diyaarad la socda waxaan iska soo ridi doonaa diyaaradaas waxaan dhulka ku iman doonaa parachute hadaba parachute-ka waxa la tilmaamaa inuu soo bilaabmay qarnigii 10aad halkaas uu ka soo bilaabmay waddanka China laakiin waxa uu caan noqday qarnigii 18aad dalka Mareykanka ayaa si la yiraahdaa way suura geliyeen oo waa meelaha koob ka dhigayna parachute-ku hana qaado isla markaana dadku si nabad ah ku yimaadaan ma rumaysanaysaa in sanadkii 4,000 oo qof ay duulaan ama ay ka soo boodaan cirka dhulka yimaada laakiin 4,000 13,000 ayuu baa dumaray sababtu maxay tahay daawaday dumarka 13,000 ka dhigtay 77,000 ay rag yihiin jawaabta idinka ayaan idiin dayn doonaa ila socda maanta waxaan kor u kici doonaa 15,000 oo feet dabcan waan cabsanayaa laakiin haddana waa inaan isadkeeyo waxaan rabaa inaan wax kasta soo tijaabiyo diyaaradda halkan iiga muuqataa waa diyaaradda aan goor dhow raaci doono laakiin waxaa ka horeeya inaan naftayda saxeexo maxaad ka wadaa qof kasta oo annaga naga mida oo dadka halkan ka baxaya ka mida waa inuu naftiisa saxeexo oo uu yidhaahdo waxba laydinma raaco taasina waa cabsi kale hadda waxaan soo qaatay magacayga ama name tag-gayga waxaana soo saxeexay dukumentkii ugu dheeraa ee nolosheyda saxeexo ee ahaa inaanba naftayda horta soo saxeexo si hadday wax kuu soo gaaraan ama dhibaataad kala kulanto ilaahay bay nagama dhigee aanad iyaga waxba ugu raacin aniga oo la yaaban macalinkii ka xayrayay khalkhalsan oo isla goormaad baxaysaa waa waxaa la kulmay wiil soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Jaama Cali hadda isaga keligii baaba socdaba anigu macalin baan ka baqayaa laakiin isagu keligii buu rabaa inuu baxo ee Cali ma marka kugu horeysay aad keligaa baxaysid ba Hi, for my first time, so Marka Wahan Regina, it will be nice, and then I was enjoying, so that will be first time, yeah, I'm happy. Well, and that's a plan B. I just told them, plan B, I have to figure out how to do that, so I prepared for that, so. Diyaar baa tahay. Diyaar baa waxa saasa. I've seen me. My mom jam. Allah like there's no comeback. My already did a couple times and this is my first time I do myself man with parachute. hadda waa soo noqday anoo nabad qaba alxamdulillaah 15 kuro fiid ma isa soo tuuray inta ugu cabsida badan waxay ahayd markan diyaaradda ka degaynay aan idhaahday aan boodaynay ayuu baa cabsi ahay markan hawada tagnay inta hawadaadi ayaa caysaa oo taas qof kasta waxa la soo tijaabi ma adka laakiin waxa loo baahan yahay in yar calool adeega what do we think of that it was cool and fun yeah I love it thank you so much of course you did amazing you are the best woo haddii aad maqashay hebel wuxuu shahaado ka sitaa professionka noocaas ah maanta waxaan shahaado ka sitaa skydiving qofka shahaadada soo qaata uunbaana dareemi doonaa wixii aan hawada ku soo arkay waxaan rajaynayaa inaan sameeyo mar kale anigoo keligeya
هذا ديرنا أنت ساي سوق الشيء ودمعت سنتين.